Maanta waxaan ku soo bandhigi doonaa sida loo dalbado shaqo la'aan. Si aad u xuxuriso shaqo la'aan, waxaa ugu horey ah id sumeyso ka galgadka website-ka, kadib ku qor www.iworkforcedevelopment.gov, kadib garaac geli furaha ay kugu geyn doonta website-ka. Si aad u soo waddo hoos u digida halka ay ku leedahay shaqada lumay, oo guji batoonka wax badan ka baro. Kani wuxuu ku keeni doonaa bogga halka aad u baahan doontaa inaad ka bilowdo dalabkaaga dalabka. Waxaan ku weydiin doonaa xogta codsi guud, waxaan ku weydiin doonaa inaad xaqiijiso aqoonsigaaga si aad u sii waddo guji batoonka ku dabajadi batoonka had ahaa. Tani waxay ku keeni doontaa shahaadada isticmaalaha iyo lambarkaaga sirta ah. Haddii aad waliga u xiraysay shaqo la'aan oo aad xasuusato magaca, geli. Haddii uur isticmaale cusub leh, diiwaangelinta isticmaale cusub oo isdiiwaangeli. Fadlan samee magac isticmaale oo ku sahlan doona inaad xasuusato. Guub kasta oo leh calaamada casaan ayaa loo baahan yahay. Password-ka wuxuu u baahan yahay inuu noqdo 6 gudoomi laakiin kama badna 20 xisbo. Qaybta xigta waxaad u baahan doontaa inaad xaqiijiso furaha ereyga aan hadda u waray. 2 ku xig waa kan kuwaad iyo kan ugu dambeeya magacaadi kuwaad iyo magacaadi ku dambeeyo. Ugu dambeeya 2 wax email address. Dab ahaan looma baahna marka ku batoonka diiwaanka. Hadda waxaan bilaabi doonaa habka dalabka. Dalabku waxaad u baahan doontaa inaad akhriso tilmaamaha su'aashaha. Ugu horreysa ay weydiiso waa sheegashada waxaa loo gudbiyay sheekada cusub, rikoorka lacagta oo fuumka muujinaya halka uu horo shaqo aywa. Uu adeegsaday dejinta nadiifinta iyagoo eegay mushaarka inta uu dhexeeyo October 2018 iyo dhammaadka bisha September 2019. Waxay doonayaan inay sii socdaan, waxaan doonan inaan aqbalo shuruudaha. Meeshaan waxaa lagu baahan yahay nambar magaca hore, magaca dambe iyo magaca ku xigo. Dambe waxaa u baahan tahay meesha degan tahay, zip code-kaadi iyo meesha xarunta iWorks ee kugu dhow. Marka lambarka telefoonka, lambarka amniga bulshada iyo lambarka maalinta oo dhalashada. Hadda page-kan soo gasho waxaa laga rabaa waxyaalo qaarkood aan hadda ku sheegayo waxayna tahay grade-ka ugu dambeeya iskoolka aaday, Mareykan hadda citizen ka tahay, nambarka alien nambarkaada iyo markoo nambarkaas markoo dhaci doono, iyo hadda naag ama nin hadda tahay meesha hadda ku qortid, iyo hadda Spanish hadda tahay. Iyo waxaa laga rabaa haddaa madow tahay, African American haddaa tahay, Asian haddaa tahay, kaasna waa laga rabaa. Hadda page-kana soo gasho waxaa waaye page-ka la dhaho Payment Method. Payment Method-na waxaa waaye lacagta sida uu bixin doontid. Meesha hoose waxaa ku qoran Please select your preferred payment method. Meeshaasna waxay ka wadaan lacagta sida u bixin doontid, yacni ama kaara ku bixinaysa, master ma ku bixinay, visa ma ku bixinay, meeshaas koraa taabanaysa. Markaa taabatid waxyaala kusoo baxaya oo ku qoranayso visa mase master car mase debit iyo waxaas, kaarkaad wuxuu yahay taabanaysaa.
حتى بيج كان وحاوي بيج كو بانكينج انفورميشن كده اللي جربه بانك قاعدة and متك كوا اللي ويدونا وحاوي name of your bank or financial institution بانك قاعد ميش name of the branch where you bank and بانك قاعد سجن ميش city where your financial institution is located and مقارنة البنك اللي كو يالو state and state كاد تجنت هاي zip code كاد تجنت هاي and مسك كو حيغن وحاواي routing number كادا يو كاكو حيغن وحاواي هدينا كسو عليا لو دهو يا routing number كادا كبعدي account number كادا هدينا قريسا and كاس نحاول توني تطوع نمبرو حدنا حدنا حكو ودينو يا and نمبر كاكاونت نمبر كا حدنا كسو عليك قر حدي بيج كانو حكو له يا next تابو so next تابو نسا page kan waxa way hadan wuxuu ku su'aalo ku weydinayaa waxa lagu weydiiyay military ma ku jirtaa ha mise waa maya ila January closed and 2019 marka yes no marka taagid waxay tahaybo meesha ku hooseysan waxa taabanaysa waxa ku qoran next kaasa taabanaysa page kana waa page ka military and ha hadda ku qortay waxyaalaha laga rabaa and waxyaalaha laga rabaa waxa waa branch of service and meesha military ku jirto and magaciisa and waxa ka tahay man police ka tahay waxay tahaybo and maalinta lagu soo maalinta lagu qaatay and maanta ka tagtay meeqa maamuda شقد أوجوسي أما ميلتري يعني كاكلات نحا days occurred leave كاس نحا واي مركب بحدي لقوفة صحي حتى يوم كاكلات نحا واي are you military retiree as January 1st 2019 كاس نحا واي ميلتري مكاو ريتاير كريسي بشي كوات لو كوني توني سجال كاكو حيغن وحاوي have you applied for or are you receiving from the Department of Veterans Affairs a substance of allowance for vocational rehabilitation تاس نحيك ويتنو سا وليغا ما دلبطي مس مرقسينو يا and Department of Veterans Affairs while well, like, I go on to so gala so the Department of Veterans Affairs I'm a task map model but I must and have that because you know yeah that's all we do know yeah metakala to we do know how I have you applied for or are you receiving from the Department of Veterans and it additional educational assistant allowance under the war orphans educational assistant taas waxa ku dhinaysa muddo and hadda qaadanaysa lacagta oo veterans department of veterans affairs then and wax barashada ta kala tan waxa ku dhinaysa waxa waaye have you had other employment since your military service ended on separation date taas waxa waaye and shaqadaada ولي شقة صوب تشقة كا لقى فاير كري وحواي حتى ميل تري كبه هذا إنكلاتو سؤال شو هذا ما يد هذي بيج كنا وحات هون يسا next ماشي هوسة بيج كان وحكي ودين يسا federal government كم وشقة يسا January coded it and 2019 ama ha mise yes aad heesa ha mise ma yaad heesa ka bacdi meesha hoose waxa ku qoran next kaasa taabanaysa page ga hore
الصور ده في حتى قرط ها federal government قا أشغي January code 2019 حتى هذه وحالة جربها إن مشى كشقي سي إن مجري سي federal agency إن مجري سي department commission أو federal agency إن مجري سي إن شقل مجال ذا كشقيست يو كنتري ذا كشقيست ودنك نوع الشقل وحوري هاي ما انت بلاضي اي ما انت كتكتي ماشي هو سنة وحتى ونسى نكست بيج كانوا حكوا ديني ساعة كنتني لبو اسبوع لصور دافي مدى البطيء أما والغسينو يا unemployment benefit أما يس أما ها تاوني مسمية تاوني كهو سنة وحا تاوني سا next كنتني لو أسبوع لصور دافي حتى ها كقورتي unemployment و apply grey مسوا لسينو يا وحد ماشي هو سوى حالة جارة وانت قلت مجا ستيت كا ابلاي جريس يا انبلويمنت كا ماشي هو سوى سنة وحد تاونا سنة نكست مرقا قلت ستيت كا بيج كان وحالة بيج كا العقد هدارب انت لقاب بحيو انبلويمنت كا انشورنس بنفيت كا Do you want federal tax withheld deducted from your unemployment insurance benefit? Unemployment insurance benefits ka alusino yo and lagt marat nta lagajerto. Amo hamusaya kuchoresa kahosano ha kuchoran. Do you want IO tax withheld? IO state kana marat nta lagabhiyo musa nta lagabhinin. ها مسمية كوريسا كهو سنوها كور نكس كا نكس كنو تابني بيج كان وحاو بيج كي ديبندنس قفكا كو قرانيسد اما نكالا اما ناكتالا علم هذا هدا قفكا قرانيسد وحا كوريسا اما ها مسمية ماشي هو سنة نكسة تاونسة بيج كانوا حاواي ماشي حتى كشغيسة دلقا ويدينويا ان وحيك ويدينويا ان مجالة استيت كايو ما كشغيسة حاو مسمية كوريسة كبعدي نكسة تاوني بيج كانوا حاواي بيج كهور هتا ها تاوتي وحالا غا روعة مغا ماشا كشقيسد يو مغالا ذا ستيت كما مغالا ذا ماشا كشقيسد كبعدي ماشا هو سي سيرش اتابنسا هادو وحا قاشي حال كشاقادا قودي فلارت او دورو ماشا كو قرن لو شاقادا ذا او قدن بايي تاني واليس كهوس ودعا سيدة تريدد هدد او بحنيسو شاقة كفاديس شو او ميلغر اه او تاي ديب كوفيد 19 اما اد والي شاقينيسو وقتي ديمن لكن اد ربط وقتي بوحا اما اد كجر تساعد كو ميلغر اه او اي مقعول تاي اند كوسو نقطو نور نور مدى ساعدو اما واحد كهلي سيد شخو خلقو شقالين تاي اروركو وحادنا تاي حبن حسوس كتاقين قيب تاني وحاي كوشي جاي وحاي ايهين شرودة هاقا شقو رادين تا مباهند اند شقا راتتا اما لو مباهند اند بوحيسو حولو أنيق وحان حسيناي او
diyaarsanahay xirfada shaqo ama tababarka xirfadeed ee diiwaangashada guji kan xiga. Bogan oo bog shahaado ah, sida darteed waxaan ku cadeynayaa sharciga ciqaabta in aan ahay muwaadin. Bog gacmeedka caymiska sheeko la'aanta ay ka jawaabi doono su'aalaha ku saabsan sheekashadaha. Saxiixinta sanduuqan, waxaan mas'uul ka ahay xaqriista iyo ogaanshaha waxa ku qoran soo saar la'aanta. Qaybtani waa caddeyn haddii macluumaad ku filan faylkaaga xaqiijinta ay kuu soo celinayso inaad ka jawaabto su'aalaha taxani. Qaybta soo socota waa in la soo gudbiyo. Waxay ii sheegaysay in aad dalbato deefaha April 22, 2020 iyo in nadiifteeda ay bilaabmo axadda April 19 ay dhammaysato sabtida April 25. Waxaad qaadan doontaa lambarka xaqiijinta iyo tilmaamaha dacwada ee usbuucaha ah mar alla markii aan xubin guji gudbinta.